حنو بدعس 24 تي في. بسم الله الرحمن الرحيم دمانتين وودا سلامتين القفل بمقام كيسي مسؤولية ديسة مركو وهو الرئيس وحان جعل اينان هلكا تعسي وقدره قويسكي اي اهلي دي اي الدولة دبا وزيركي هوري وزارة دا امنيقى بنتلان وحالكو قيريو دا مقالة دا قروه وحان الهي وقبر يا اينو نحريستي جنة قيو dhamaanteena oo samir iyo iimaan oo naga wada siiyo idinkana waxay naga rajaynayaan inaad u duceysaan inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala u naxariisto waxaan aad ugu faraxsanahay inay maxadka heritage oo shir noocaan ah madaxda Soomaaliya isugu keeno oo ka duwan shirarkii albaabada u xirnaa isugu iimaan jireen oo ah madal dood wadaag ah oo ra'yigooda ay ku cabirayaan waxaan kale oo uga mahadcelinayaa ra'iisul wasaare ku xigeenka Mahdi oo runtii dooda noo furay oo si fiican u faahfaahiyay ra'yigiisa iyo sida uu u arko oo anigu u fasirtay ra'yiga dawladda inuu sidaayay waxaan rabaa inaan dib u yara noqdo mar hadii doodi la furay soo dhaweyntii way dhamaatay markan aragtideedan cabiraya in wax la isku tuurtuuro soo dhaweyntii ka mid tahay saa degro ku qarxay insha Allah ee dabcan Soomaaliya marxaladeeda isaga sheekeen meeno marxalada dhowra ayay soo martay ee marxalada isticmaarka marxalad yar oo kooban oo 9 sano oo dowlad rayid ahayd iyo marxalad dheer oo 22 sano oo nidaam military ah oo xukunku uu meel kaliya ku urursan yahay dadkana meel qura loo jiheeyo iyo 30 sano oo dalku dagaalo sokeeye iyo hoggaamiyad kooxeedyo isugu jira kuwa madani ah iyo kuwa military ah iyo kuwa diini ahba ay muddo dheer soo maray wadeen waxaa daba socday dadaallo dowlad dhis ah oo 2000 ka soo bilowday oo maalinba heer soo marayay oo hadda meel soo fariisanayo isagana runtii lahaa marxaladihiisa kala duwan waxaa intaas oo dhan ay qirayeen in dalkani uu ku jiro geedi-socod dowlad dhisid oo marxaladaha ku habboon shacabka Soomaaliyeed ee daalan inay u banbaxaan wadadiisa haya sida la og yahay maamul dowladeed waxaa saldhig u ah dhisma ama aragti siyaasadeed oo fadhida nidaam sharci ku dhisan aragtida siyaasadeed isu beddesha iyo maamul dowladeed oo isaguna sharcigaas ku dhisan haddaanan leeyaradaasi isku fariisan waa waxa in badan loogu celceliyo xasilooni siyaasadeed baa loo baahan yahay waxa weeye haddaan isfaham siyaasi ah iman sharci kasta oo la sameeyo meel lagu maamulo ma uu helayo waxaa kaloo ogtihiin siyaasad kasta oo jirta waxaa saldhig u ah falsafad siyaasadeed oo siyaasadda ka dambeysa oo hoggaamisa sida aan la wada soconno falsafadaha siyaasadeed ee Soomaaliya soo martay marka laga tago midii dimuqraadiga ahayd oo koobnayd oo ceebaha u badan ay lahayd inay ahayd dad markaas xukunku ku cusub yahay aqoontoodu liidato dhaqan qabiil uu yaqaana awoodda dowladnimeed oo yarayd ayaa waxa aad loogu sheegaa inay gacan midixeeyeen hantidii yarayd iyo awooddii maamula yara haysay oo inta badan waxa la yiraahdaa musuqmaasuqa badnaa musuqmaasuqaas jiray lixdameeyadii weli waa jira resourceka yar baa keenaya shaqooyinka ilaa iyo hadda la bixiyo waxa la yiraahdaa waa la musuqmaasuqay hantida yar ee dowladdu leedahay waa la musuqmaasuqay musuqmaasuqaasi waxa uu ka dhalan karaa waa faqriga iyo awoodda yar ee dhaqaale ee la haysto laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo awood maroorsi siyaasadeed oo weyni ma jirin laakiin 22-kii sano wuxuu dalka baray
marka laga tago musumaasuqii kale iska soconaya intay dadkan fakhriga ka baxayaan iyo dhibaatada wuxuu baray maroorsi xukun iyo aniga eri oo laygama daba oran karo arintaas waxay abuurtay walaaca maanta qof kastoo soomaaliyeed uu joogo uu leeyahay waa walaacsanahay waxaan hadalkayga gundhig uga dhigayaa falsafadda siyaasadeed ee xukuumadda hadda jirta oo murdo badan aanan fahamsanayn oo aan hadda maanta walaalkay mahdi aan ka bartay waxaa ii soo muuqatay marka laga soo bilaabo 2 March ama bisha 3-aad xeerkii la gudbiyey ee ahaa BR-ka oo ahaa in single constituency iyo liis xiran marka laga soo bilaabo oo hadda lagu tilmaamay in laga tanaasulay oo lagu xejiyo mid la yiri hybrid buu ahaa oo baarlamaanku uu sameeyey oo lagu xejiyo waxa halka hadda taagan waxa sartu ka qurmaysaa waxa waa falsafadda siyaasadeed ee ku dhisan tahay doorashada ayaan la iska waafaqsanayn Puntland maxay haddaba aragtaa Puntland waxay aragtaa tan iyo markaas in dalkaani uu ku jiro geedi socod siyaasadeed oo 4 sare soo socota ay muhiim u tahay in loo tago iyadoo heshiis la yahay oo heshiis laga yahay habka dawladdu u dhismayso sida awoodaha loo qaybsanayo sida resource-ka loo qaybsanayo dalka meeshu aadayo oo dastuurka waxyaabaha la yiraahdo qabyo ka yahay saldhig u ah haddii intaas oo la sameyn la yiraahdo dalka doorasho la gelinaya oo dalka dhanba hal goob uu noqonaya oo dalka dhan hal maaragtay xisbi buu noqonaya oo ku guuleysanayo oo xataa lagu dhacay sharcigaasi lagu dhago madaxweynaha dadweynaha dooranayo oo dastuurka waxyaabihii fundamentalka ama aasaasiga ama baadiida aasaasiga la hareer maro horta halkaas waxaa ka soo baxaysa koox rabto talada dalka inay xoogto aniga saan u akhriyaa saas 17 September kii aan ku heshiinay wuxuu ahaa nidaam cad oo qeexan oo awooddu ay muuqato oo sida loo maamulayo caddahay laakiin markaan ka tagnay Muqdisho guddiyada sida loo dhisaangareeyey sida la rabo in loo maamulo mar labaad waxaa ka cad kii markii hore laga diiday oo single constituency-ga ahaa mid beddelay oo ah doorashadu inay dad isku mida ka soo baxaan oo 4 sano oo dambe dalka haddana xoog lagu xukumo ani waxaan ka digayaa marka aragtidayda waxa weeye dalkan jajuub uma baahna taladiisan in la xoogo lama baahno dadka waxaa la rabaa in la dhex dhigo doodahana waa inaan laga xanaaqin ani saan qabo qof walba ra'yigiisa dhiibto iyadoon la iscaynayn oo la isxumaynaynin waxaa loo baahan yahay dalkan dal la qarsan karo oo dad ay la carari karaan anigu inuu yahay uma hasto gabayada ma aqaan laakiin gabayga uu tirinayay Cismaan Yuusuf Kenedi uu yiri waxaa ku jirtay koox uu ku tilmaamay wadaniyiin iyo koox kale ka soo horjeeday oo garnaqi doona sida uu dhahay haddana marku celin kari laakiin waxaa ii soo baxday Villa Soomaali clear wadaniyiin inta kale tara ere u baahan yahay in loo garnaqo annaga hadda waxba kama qabo in loo garnaqee waxaan rabnaa cidii noo garnaq lahayd inaan ku heshiino bas haddii ay odayaasha baarlamaanka noqonayaan iyo haddii xeer beegti kale noqonayso aan waxaan isleeyahay garnaqsi waa loo baahan yahay waana mid meesha ku jirta xaaladda hadda dalka uu ku sugan yahay aniga ma rabo inaan aad ugu dheeraado maxaa yeelay intan waa intii ogeyd laakiin waxaan aad u ayidayaa in doodo macno leh oo ku dhisan falsafada siyaasadeed oo ku qoto masharciyo saxa oo noqonaya masiirka 100 sano soo socota siday Soomaali u ekaan lahayd in goobtan lagu curiyo dambay ku jirtaa waxaan kaloo intaa aan rabaa inaan ugu soo dhawaado doorashada hadda ee 2022-ka la filayo dabcan heshiiskii 17-kii September intii gashay oo anigu aan ka mid ahay weli ma arag cid diidan oo heshiiskaas madaxweyne Xasan Sheekh oo u hadlay mursharaxiintana inaan heshiiskaas dhibi ka jirin buu tilmaamay
qof dhib ka qaba waa dhici kartaa, laakiin waxaan malaynayaa inta badan inaan heshiiskaas dhibi ka jirin. Waxaa soo baxay habraacyo isaga daftarkiisa dooda way ka imaan karaa, laakiin waxaa ku qornaa qodob haddaan khaldanayn inuu jiro la odhanayo habraacyadu waxaa loo noqonayaa 2016 kii ahaa. Marka haddii khaladaad ka yimaado kii 2016 halkuu yaalaa, marka maxaa dhiman waaye? Marka waxaa dhiman marka waxa weeye in doorashadii haddii heshiiskii la ogol yahay oo baarlamaanku ansixiyey oo habraacyadii waxna qoran yihiin waxna hore loogu soo dhaqmay, waxaa la rabaa maamulka doorashada in hore loo galo oo aysan noqonin in koox siday rabto u maamusho. Waxaan anuu ka digayaa marka mar walbana waxaa la yidhaahdaa doorasho ama go-aan unilateral oo koox leedahay ama qayb dalka ka ah halis aan laga soo noqon karin buu keenaya. Waxaan ku baaqayaa in la isku soo noqnoqdo ceeb maaha, in la doodana ceeb maaha, in wax la waa la issaafinayaa. Qodobada hadda u muhiimsan ee taagan ani marmaraa dad waxay yidhaahdaan oo hadda dhallinyaro xoogaa hadala loo soo dhiidhiibay, madaxweynaha waa Puntland, maxaa gada ka galay? Oo hadda gada soo Soomaaliya maaha, horta doorashada laga hadlayso doorashadii Soomaaliya maaha. Rag odayaasha saaxiibadeen waxay dhaheen war Sacuudi adi af dheerida, maxaa Soomaaliland kaa galay? Horta Soomaaliya xidid iyo qaraab iyo saaxiibbaanna halkay joogaano, haddaanan anigu hadal oo mas-uul Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya, waxaan ka hadlayna waa doorashada Soomaaliya iyo heshiiskii la galay dulduleelada uu leeyahay. Ma aha nin walba in la yidhaahdo sidoo hadda saaxiibka axmed xoogaa waxuu yidhaahday keligay bay igu noqotay, hadda keligiisguba noqon anoo hadlaya waa la arkay la taa. Marka rag badanna way ka hadleen wixii dooda ama Puntland ka jirto ama meel kale ka jirto in qofkii marka ay u muuqato uu ka hadlo waa waxa la rabo. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo weliba si gaar ugu mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalka ee shirkan ka soo qayb qashay, sida niyad samida iyo dooda furan ay bilaabeen weliba ee ra-iisul wasaaruhu, aan aada baan u farxay. Markii hore hadalka waxaan islahaa marti baa lagu yahay aada ha u hadal, laakiin markuu hadlay xoogaa waa dhiirada. Waxaan isiri doodii waa lagu furay adna taada dhiibo. Waxaan isleeyahay dhowr maalmoodna waa harsan yihiin, waa la doodi doonaa, shirar gaargaar waa la yeelan doonaa. Waxaan anigu mar walban ku celceliyaa oo ku samahay dalku inuu doorasho gelayo. Inta aan jiraynay waxaan ku xireynaa hal qodob, halkaa qodob wuxuu ahaa doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Haddana weli waxaan taagannahay waqtiga waa ujeedaa waa ciriiriye, laakiin in laysla ogolaado waa daruuri. In laysla ogol yahay haddii mid dad gaara ogol yihiin la galo, haddii dad gaara doorashadeed bay noqonaysaa. Dalkan waxaa la dhihi jiray laba hadal oo halhays oo soo baxay baa jira, ayaantan la ilaaway oo ahaa loo joojin maayo, kuwa kalena waxay dhihi jireen ya looma dhamma. Marka haddaa nin wax joojin, mid kalena uu dhaho looma dhamma, hadda sidii loo kala fadhiyey baa weli loo kala fadhin doonaa. Halna ogaada constitution inkastoo madaxweynuhu hadaayta xasan uu yidhaahday kumeelgaarka waa ka baxay, dastuurkan weli waa kumeelgaar professional wey. Puntland-na weli waxay xaq u leedahay inay dastuurkeeda ay ku dhaqanto ilaa harmonization laga sameynayo, lays ogolaysiinayo, doodeeda ay dhiibanayso oo si cad Soomaali u heshiinayso. Haddaanan la heshiinin, annaga waxaan u taagannahay dowlad dhiskan ka shaqaynaa hadda, laakiin Puntland shaqadeeda waa haysataa. Isteedyada kalena waxaan rajeynayaa shaqadooda haysa inay wax isku khaldamin, caadifadna inta meeshan ku jirta iyo sacabka layska daayo koox intii lasoo kaxeeya sabciya waxay taraysa ma leh runta in laga hadlaa la rabaa. ciyaal yaryar intii loo dhiibo maxaa la yidhaahdaa bahalkii meelahan inti ilaan facebook haddana wareeriye 10 qof oo hadlaysa niman xarfaanoo maxaa la yidhaahdaa bahal lagu sameeyo intay barnaamijyo geliyaan 10 qof waxay ka soo saarayaan 200 qof. Marka haddee been haddii la isku sheego saaxiibkay qorqora ayaantan maamaha waxaa ka bartay wuxuu yahay nin damac badan xoolihiisa been loo askalu yahay maalin walba waa damaca badan. Anaa kana soo habaa waxaas macno sameynaya damac dalkan. Ana waxaan qabaa dalkan dad u danqanaya unbaa ka shaqayn kara. Meel la damco oo wax kale laga damco ma yaalan. Waa rajaynayaa maadaama aniga dadka barti ahayeen kuwa damaa ugu talagalay inay xishoon, afka ha la furto, ha la hadlo, kadibna ha la heshiiyo. Waa mahadsantiin.
markasta meel kasta iyo waqti kasta badda cas 24 TV kaas oo wararka dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan badda cas 24 TV soo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook YouTube iyo soo kale Twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo galno fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda YouTube sidoo kale like iyo follow ku dhufo bartida aan ku leenahay page-ka badda cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.